Hello everyone and welcome with our English class. Today, inshallah, we will learn pronouns and also pronouns and their functions. Maanta waxaan u qaadan doonaa arday magacyada 10 kan oo qaybo fara badan u qaybsami doona. Qaybtiisu ugu horeysay oo aan ugu horeyn ku eegi doona pronouns and their functions. Magacyada iyo shaqooyinkooda. Pronouns and their functions. Magacyada iyo shaqooyinkooda. A pronoun is a word. Magacyalku waa kelmad amba waa eray used in a place of noun. Loo isticmaalo meeshii magac. A pronoun is a word used in a place of noun. Magacyalku waa eray loo isticmaalo meeshii magaca. Hadaba markaynu isla qeexno magacyalku inuu yahay kelmad loo isticmaalo meeshii magaca, waxaan isla eegi doonaa maxaa loo adeegsadaa. We use pronouns. Magacyalada waxaan u adeegsanaa when we do not want, marka aynaan doonayn to repeat a noun, inaan magaca ku soo celcelino. When we do not want, marka aynaan doonayn to repeat a noun, inaan magaca ku soo celcelino, markaasaynu adeegsanaa maxay pronounka in a sentence, jumlad aynu wax ka qorino amba jumlada aynu wax ka sheegino. Way, marka aynaan rabin jumlada inaynu ku soo celcelino ayaynu adeegsanaa magacyalka. Magaca inaan ku soo celcelino marka aynaan rabin. Okay, waxaan halkan ku eegi doonaa tusaalayaashan oo ah bal magacyalku sida uu shaqeeyo. Waxaan isla yaree fahmaynaa magacyalka iyo sida uu u shaqeeyo magacyalku. Halkan jumlad baa inoo taala. Ali told me. Ali waxa uu sheegay. Ali was going to Hargeysa. Ali inuu tagayay Hargeysa. Waad arkaysaan jumladan koowaad, magacyalka waxaynu adeegsanay two times. Laba jeer ayuu magacii waxaanu adeegsanay laba jeer been magacii adeegsanay. Okay, Ali is a noun. Hadaba bal sida magacyalku wax uga bedelay inuu eegno. Ali told me. Ali waxa uu sheegay he was going to Hargeysa, inuu isagu tagayay Hargeysa. Markan pronounkii ayaynu isticmaalnay oo markan ugu horeyn Cali isticmaalnay markii xigeena maxaynu isticmaalnay pronounka he ayaynu u isticmaalnay maxay Ali. Okay, halka waxaa aad ka arki kartaa farqiga u dhexeeya jumlada marka magaca la adeegsado iyo marka magacyalka la adeegsado. Kala micnay samaynaya. Tusaale, Ali told me. Ali was going to Hargeysa. Ali wuxuu ii sheegay Ali inuu tagayay Hargeysa. Jumlada labaad aynu isla eegno, the second sentence is Ali told me he was going to Hargeysa. Ali waxa uu ii sheegay inuu isagu tagayay Hargeysa. Waxaad ku arkaysaa halka difference-ka u dhexeeya. Bal waxaynu isku sii jirnaa weli sida magacyalku aynu u adeegsan karno amba sida jumladu wax uga bedele aynu tusaalaha labaad eegno. Judge is an intellectual boy. Judge waa inan wax garad ah. Judge lives in the street next to mine. Judge wuxuu ku nool yahay wadada igu xigta. Judge and I often play together. Judge iyo aniguna si wada jir aan u ciyaarna. Macnaha magaci George in badan buu soo noqnoqday. Waxaana la diidayaa waxa weeyaan marka aynu ku noqono adeegsiga magacyalka waxaynu u adeegsanaa when we do not want, marka aynaan rabin to repeat a noun, inaynu magaca soo celcelino marka aynaan rabin ayaynu isticmaalna magacyalka. Okay, hadaba the repetition of noun George, soo noqnoqodka magacan George can be avoided, waxaynu kaga fogaan karnaa by using a pronoun inagoo magacyal isticmaalna si kale ugu ma fogaan karno. The repetition of noun George, soo noqnoqodka magaca George can be avoided, waxaynu uga fogaan karnaa maxay by using a pronoun inagoo magacyal ku isticmaalna in it is place meeshiisi. We could say, waxayna oran karnaa markan magacyalka adeegsano, Judge is an intellectual boy. Judge waa inan wax garad ah. He lives in the street next to mine. Waxa uu ku nool yahay wadada igu xigta. He and I often play together. Isaga iyo aniguba waxaanu u ciyaarnaa si wada jira. Often play together. Why?
yani waxaa halkan ku aragtaa in magacuyaalkii markii la adeegsaday laga fogaaday magacii soo noqnoqonay, so that markaynu leenahay we need to use a pronoun, magacuyaal baynu rabnaa inaynu isticmaalno. Waxa keliya oo aynu qabanaynaa waxa weeyaan waa inaynu ka fogaanayno magacan soo noqnoqonay. Okay, waxaanu haddaba qaybta xigta casharkeena isla eegi doonaa. There are 9 different kinds of pronouns. In ay jiraan 9 nooc oo magacyaalka loo qaybiyo. 9 nooc iyo waxa ay kala yihiin ayaan isla eegi doonaa, iyada oo sidoo kale 9-kaba aynu insha Allah classeskeena soo socda aynu mid u sii gudagali doona, mid walba iyo sida loo adeegsado iyo shaqadu qabto aynu arki doono. Way 9 nooc ee magacyaalka loo qaybiyo waxa ugu horeeya personal pronouns, magacyaalada ay shakhsiyaad ku leeyihiin, personiska ayaa loo adeegsadaa. Definite demonstrative pronouns, magacyaalada wax tilmaama ee qeexan. Definite demonstrative pronouns waa magacyaalada wax tilmaama ee qeexan. Way isla ka saddexaadi waxa weeyaan waa indefinite demonstrative pronouns, waa magacyaalada wax tilmaama ee aan qeexnayn. Indefinite demonstrative pronouns, magacyaalada wax tilmaama ee aan qeexnayn, macnaha si indefinite aanba si aan qeexnayn bay wax u tilmaama. Possessive pronouns, magacyaalada ka hadla lahaanshiyaha waxba la leeyahay. Relative pronouns waa magacyaalada wax xidhiidhiya, relative pronouns magacyaalada wax xidhiidhiya weeyaan, waynu arki doonaa iyagana. Inverted pronouns iyo reflexive pronouns iyaguna waa magacyaalo ka hadla adkaynta, waa magacyaalo wax adkeeya weeyaan ama magacyaalo wax xoojiya weeyaan iyaguna, bal sida ay ku kala duwan yihiin iyo farqiga u dhexeeyaba waynu isla eegi doonaa insha Allah. Iyo interrogative pronouns, magacyaalada weydiimaha ka hadla, interrogative ayaa questionska amba su'aalaha amba weydiinta ayaa ka hadla. Distributive pronounsna waa maxay? Waa magacyaalada wax qayb qaybiya, marka wax la qayb qaybinayo ayaa loo adeegsadaa magacyaalada distributive pronounska. Isla classkeenan maanta waxaynu ku dhigan doonaa qaybta koowaad oo loo yaqaano personal pronounska. Magaca personal pronounska aanba magacyaalka shakhsiyaadka loo adeegsado ayaynu si kooban classkeenan maanta aynu ugu isticmaalaynaa. Hore, personal pronounsku are standing for 3 persons. Waxa loo qaybiyaa 3 qaybood baa loo qaybiyaa. Waxa loo qaybiyaa maxay? 3 persons. 3 qaybood aanba 3 shakhsi aanba 3 kala duwan baa loo qaybiyaa. Okay, wa first person, second person and third person. Wa shakhsiga ugu horeeya, shakhsiga labaad iyo shakhsiga saddexaad. Saddexdaas aynu qaybin doonaa. First person ku waa maxay? Ama qofka koowaad ama shakhsiga koowaad muxuu ka hadlaa? Shakhsiga koowaad waxa uu ka hadlaa waa waxa uu inoo sheegaa who is speaking. Waa ka hadlaayo weeye. First person dad maqasho. Qofka waa ka hadlaayo weeye, cidda hadlaysa. Waxaa laynu soo qaadan I and we. I iyo we labadaas pronoun waxaa loo isticmaalaa maxay? First personka. Sababta loogu isticmaalo waxa weeyaan waa kuwa hadlaya iyagu weeye. Who are speaking? Waa kuwa hadlaya. Okay, oo aniga marka aan leeyahay macnaha qofka iyo innaga waa dadka hadlaya ee hadalka ku horeynaya inta badan ayaynu nahay. Second person ama qofka labaad ama shakhsiga labaad baynu eegi doonaa, isna waxaa loo isticmaalaa who is speaking to, waa kala la hadlaya. Who is speaking to ama who is spoken to waa qofka lala hadlaya weeyaan, waana you adiga. Macnaha markasta qofka ama you, kelmadda you marka adeegsanaysid waa cid lala hadlayo, waana sababta loogu isticmaalay second personka amba qofka labaad. Third personka amba shakhsiga saddexaad baynu eegi doonaa, waa who is spoken about, waa kan laga hadlayo weeyaan. Who is spoken about, micnaha third personiska markaynu ka hadlayno waa waxyaabo amba waa shakhsiyaad iyagu laga hadlayo, sida he, she, it iyo they. He, she, it iyo they, saddexdaas amba afartaas shakhsina waa third personka. Sababta third personka u noqdayna waxa weeyaan waa who is spoken about, waa kuwa laga hadlayo. Okay, haddaba markiinu qaybtan ku jirno personal pronounska, waxaan micna samaynaya oo kala duwanaanshiyaha inoo samaynaya markaan rabno first personka, secondka iyo thirdka saddexdaa inaan kala ogaano waxa weeyaan first personka waa who is speaking, waa ka hadlayo weeyaan. Who is speaking? Second personku who is spoken to, waa kala la hadlayo, waa kala la hadlayo. Iyo third personka oo who is spoken about, waa kuwa laga hadlayo. Who is spoken about, waa laga hadlayo. Naam, speaking hadlaya, spoken to lala hadlayo, spoken about laga hadlayo. Micnaha ay ku kala duwan yihiin waa intaa.
okay intaasina ku soo koobi doono maanta class-keena inaynu waxaan u baahanahay si wanaagsan inaan u fahanno class-keena maanta definition ka Brennan ku waxa uu yahay qeexitaanka magacyalku waxa uu yahay sidoo kale Brennan iska waxa loo adeegsadaa marka aynu sida loo adeegsado aynu garanana waa inaan tusaalayaasha fahmi kareyna oo markaynu jumlad dheer qorayno de magacyinu soo noqnoqdo waxa ka qoruux badan inaan magacyalka aynu isticmaalno after that inta kadibna inaad si kooban u fahamtid sagaalka qaybood ee magacyalada insha Allah class-keena soo socdana maanta kii koobaad baynu ku fargareynay qaybta ku xigtana waxaynu dhigan doonaa maxay qaybaha ku kala xiga Brennan iska iyo sida ay u kala horeeyaan insha Allah intaas inuu ku soo koobidayna class-keena maanta assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh I'm not going to be able to do it.